sarinta joogan salaamaya ragii buqdharkayn ku sayraan salaamaya ala ragii buqdharkayn ku sayraan salaamaya shan iyo toban baabuur oo baabuurta la idinka fadhiyay ay ugu soo galbiyaan wiilasha SSC inta kale meesha joogtaana waa qaniimadaan leeyahay muuse markii dheera waxaan leeyahay yaa waxaad ku sawiray dalka waa kala naqaana anagu darwiish baa wadankan jooga dalka kala yaqaana waxaa ku shiga sawiray aynaba shalada sawir iska qaaday ciidamadii xooga dalka waliba xooga Soomaaliya oranaya ma fahantay ciidamadii SSC ee lagu hubay astaankii Soomaaliya lahaa ayaan dhex taagnay wareysiga aanad u jeclahay ama maanta waxaan joogaa buqdharkayn meesha la yiraahdo ayaan maanta soo booqday meesha ay tagaan baan ugu daba joogaa buqdharkayn baan joogaa waxaan arkay habar daawan dhaadheero waxay ka hadlaysaa ogsishadeeda oo waxay leedahay axmed garaashiyo garaadka waalanaya la soo qabto adigana waxaan ku taabsiinayaa been baad hadashay habeenkii baad rooyootaan goortaan murqaantaan kulliina waa qeyshaarag iyo dumar weyn ogahay anigu waxbaan ku tusayaa ku taabsiinayaa maxay taabsiinaysaa yaa shan iyo toban baabuur oo baabuurta la idinka fadhiyay ay ugu soo galbiyaan wiilasha SSC inta kale meesha joogtaana waa qaniimadaan leeyahay muuse markii dheera waxaan leeyahay yaa waxaad ku sawiray dalka waa kala naqaana anagu darwiish baa wadankan jooga dalka kala yaqaana waxaa ku shiga sawiray aynaba shalada sawir iska qaaday maadaa oog iman kara maxaad beenta u jeedaysaa maalaasa buqdharkayn iman kara fulay baana tahay fulay har sar iyo samti baa ka soo wareegtay guri baan ku xidhaa kelmaddii aan idhi in soo qabta raggaygaana ka raaligelin ma fulay baa la soo qaban karaa daar baa ku qafilantaa xaggee lagugu arkaaya taas waa muuse tan kale waxaan u mahadcelinayaa ciidamadayda SSC aan maanta dhex taagnahay iyo garaadadooda guusha quruxda badan ii dhaliyay ciidamada siciir harti yaa cududda daarood magaca daarood aday naga dhalan waaba gumoobin ah horey baan u sheegay ayaan u hambalyeynayaa maantay sidaa quruxda badan ii soo dhaweeyey uurkayga wada ogsoon ilaahay laba jirkuulo ilaahay baa mahad leh garaadadii sababka qaateen salaamayaa alla garaadadii sababka qaateen salaamayaa sarabka qaataan salaamaya ciidamada sarinta joogan salaamaya raggii buqdharkayn ku sayraan salaamaya ama raggii buqdharkayn ku sayraan salaamaya inta soo maanta Soomaaliya oo martay mar hadii gumaysiga laga saaray maasha Allah sharaf iyo karaamo waliba halganka haddu ka wiyaan bilaabay muuse markii dheer isagu hadlayay arkay intii baxday hadda soo cilay ayaa muuse xiniyaa noo dhaxaya sagaasan jir qalba dara waay bilaahay ina ka xiniya burbura ba Soomaaliya inta soo sheeg muuse hadda ma tarawiga dalabta wiilka dalabta waa sadaana barakaatu